gudoomiyaha gobolka cayn ee dowladda puntland cabdirasaaq xaaji xasan xundug oo qeybo ka mid a maanta warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka ee buuhoodle ayaa waxa uu sheegay inaanay deegaanka buuhoodle ka jirin wax goro deegaana oo ka tirsan maamulka khaatumo. waxa uu sheegay in maamulkaasi uu isu dhiibay somaliland waa sida hadalka u dhigay uu degniin u diray mas-uuliyiintaasi warbaahinta ka hadlay inay faraha kala baxaan golaha deegaanka ee dowladda puntland u dhisi doonta buuhoodle waa sida warbaahinta u sheegay gudoomiyuhu. sidoo kale waxa ka hadlay xaaladda abaareed ee deegaanka buuhoodle waxaanu baaq u diray hay-adaha ka howlgala dowladda puntland. saaka waxaan qabanayaa war saxaafadeed ku aadan niman shalayto ka hadlay buuhoodle oo sheegtay inay yihiin maamulka khaatume ee golaha deegaanka degmada buuhoodle. runtii kuwaa ku dheeraan maayo oo waxaanan ugu dheeraanaynin, bulshada taqaanaana way ogyihiin waxa ay yihiin oo suwacan baa loo garanayaa. kuwa aan aqoonna waxaa ku filan meesha ay cidlada ah ee gidaarka ay taagnaayeen. waxaa ka xaqiiqa ah gidaarka ay warka ku duubeen niman gidaar taagan inay yihiin oo niman xafiis leh oo jira inaanay ahayn. inta aan aqoonna markiiba jawaabo ay ka soo celiyeen waxay ahayd gidaarka ay saxaafadeed ku qabteen. kuwaa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan kelmada ka tilmaamo kuwii isaga ka dambeeyey, iyaga kuwii ka dambeeyey inaan kelmada ka idhaahdo, kuwaas oo bulshadu ay u taqaano siyaasiyiinta khasaartay ee ku guuldaraysatay hadafkii khaatumo laga lahaa. runtii bulshadu waxay isweydiinayaan iyaga oo ay ka sii libdhayaan indhaha bulshada oo marba marka kasii dambaysa ay ka qarsoomayaan indhaha bulshada oo aanay hor iman karaynin bulshada. bulshadu waxay isweydiinaysaa sidii ay ugu maxkamadeen lahaayeen hadafkii khaatumo ee dhaqaalaha faraha badani galay, waqtiga faraha badani ku baxay, fursadda qaaliga ahee la isku dayaan dib u soo noqonaynin, maskaxdii iyo aqoontii lagu bixiyey hadafkii caynka ah sahaya khaatumo meeshii ay kala dhaceen oo la garanayo maanta inuu caala khaliif marba hargeysa kaleeyahay waa nala qaabili waayey. runtii arintaas bay bulshadu iminka ay leedahay, maxaa nimankaas inooga eg oo aynu ku maxkamadeenna. nimanka caynkaas waxu maxkamade maaragtay maxkamada sugayso ee bulshada ay ula diyaarsan tahay inay maxkamadeyso inay haddana qas ka sii wadaan degmada mid loo dul qaadan kara maaha. gudoomiye, su-aashan koodinaya waxa ay tahay shalay magaalada buuhoodle waxaa shishiraad ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka khaatumo oo golaha deegaanka ee khaatumo. waxay sheegeen inay iyagu golaha deegaanka yihiin islamarkaana aanay ogolayn golo deegaan oo kale oo laga dhiso buuhoodle, waxayna ku eedeeyeen puntland inay fargelin ku hayso gobolka. marka haddii horey golo deegaan uga jiray buuhoodle, idinku muxuu yahay golaha deegaanka wadaan qorshana wadaan? ma tilmaami kartaa xafiis golo deegaana oo khaatimo ah oo buuhoodle ka furan? ma jiro. hadduu jiro shalada saxaafadda ku qaban lahaayeen. adiguna waad og tahay xafiis la yidhahdo wakaa xafiiskii oo calan ka taagan yahay oo xafiisnimo u habaysan oo golaha deegaanka inuu leeyahay inuu isaga jirin waad ogtay. saddex sanana saxaafad iyo waxba toona may qaban, waa dad uun xin maaragtay hawshaas uu soo kiciyey. ma jiro golo deegaan oo xafiis leh oo ka dhisan oo shaqeeya buuhoodle, kama jiro. hadda waxaanu haynaa tirada golaha deegaanka tiro ka badan oo soo abalaygareeyey in ay noqonayaan oo cuqaashooda ay keeneen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan noqonno xubnihii golaha deegaanka ee degmada buuhoodle ee maamulka puntland. dadku raqabad bay u hayaan, way rabaan isbeddel baa imanaya, maamul baa dhaqaaqi doona,
sidan waxay garteen inaan lagu sii jiri karin oo dadku u baahan yahay maamul u adeega. Waxaan Cismaan Iscaar Dhakhtar wararka telefishinka ee raadiyaha SBC Buhoole.